بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا أي تاريخ وتاعي شنطة بيشك كويت بناد لبادو كوني لباتنكا أو حفيز كي وزير وزارة أخبار شدة عن فردينو مع الوزير حوينكي وحا هل كان وزارة أخبار شدة يسينسكو أي كودة أفريسا ترتن كعيارها أرضي الدكسيدة سرى يدو أي نكوار قبنو إن تشدسكا يعياره أي كالين waxaan laga maarmaan ah ay ugu jiraan kobcinta iyo garaadka daayarta iskuulada ku jira ama dhalinyartaba iyadoo wasaaradda waxbarashadu ahmiyad weyn siinaysa waxay qorshayaasheeda koobaad gelisay inay mudnaanta siiso soo noolaynta maadadii physical education ka ama BE da loo yaqaanay ee dugsiyada sidoo kale waxa la bilaabayaa dhawaan insha Allahu in tartamada ardayda dugsiyada sare ay ka bilaabmaan la bilaabo iyadoo tartankan sanadkan uu ka duwan yahay tartamadii hore ee ay wasaaraddu qaban jirtay ee iskuulka iyo xaafad-xaafada loo tartami jiray runtii taasoo hindiseega iyo ikhtiraacideeda uu nagu soo kordhiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyadoo ka hortagaysa qabyaaladda iyo iskooxaysiga iyo xaafadeynta iyo balwadaha sidoo kale nidaamka cusub ee isku dhafka ardaydu waxa uu soo kordhinayaa inay dhalinyartii iskuulada ay isdhex galaan iyadoo nidaamka la isku dhafayaana yahay in arday iskuulo kala duwan ka socota iskuul hebel imika ardayga dugsiga maxamuud mooge ugu jira goolwadaha uu ah oo kale iyo difaaca 26-ka Juun oo kale iyo weerarka iskuulka Gandhi iyo dhexda Dayib Guray ama Faarax Omar oo kale in tiim caynkaas oo kale ay isku koox noqonayaan haddana shaxda kale ee tiimam kalena ay isaga ku wada salaysnaadaan taasoo ujeeddada ugu weyn ay tahay inaan maxaanku raayay kaga hortagno qabyaaladda iyo inay dhalinyarta iyo daayartu ay isku taageeraan xaafad-xaafad iyo waxyaabaha maxaanku raayay ee la halmaalay in isku taageeraan iyadoo gobol walba qaabka caynkaas inta la isugu soo xulo hadhow toban laga sameyn doono arday mataleysa wasaaradda waxbarashada mataleysa laakiin ka kala socda gobollada maxaanku raayay ee ay iskuulada ku kala fidirsan yihiin oo kale ay ardaydaasi ay matalaan. Okay, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay nin carabaa ku maama wuxuu yidhi alaaqli saliim fi jismi saliim, aqliga caafimaadka qabaa jirka caafimaadka qabu ku yimaadaa mowti, jirku hadda wax xanuunsanayo taa aqligu wax xanuunsanaya. Kulka wax weeyaan sports kulkaynu maqalno inaan ka yaraa dhalinyartaha amba inaan tiiba jirkeyga baa dhismaya aqligeyga baa dhisaya shaabi baa noqonaya dadka tiimkii ciyaari midda xaafad ka yimaado oo xaafad haba loo garan waayo yaa san hanu samaynanaa si qabyaalada loo iloobo oo intaa isku tiimkuna noqoto tiim walaala ah. Xitaa waxaa jiray laba tiim oo keliya oo youth midna youth ka loodhan jiray midna musical sports midna dumuqa uu ku yaala midna halka yara soo qabartankiisa iyaa ku dheedo deeyagu ismay leeyahay ismay leeyahay shiiday laakiin mujtamaca magaalada degan yaa maxayda khalfinaa uu shiiday kalga badayma kale kolkaas si loo iloobo taa waan walaalaynaa ardaydii iskuulka ku yaala Waran Cadde iyo ka ku yaala magaalada Milkal Durduro yaa qaar wax laga soo qaadayaa kolka ooska timo laga dhigayaa kolka intaa wada ciyaara saaran deeyaga saaxiibaya oo walaalasha kolka cidinaysa shiidi mays cidna la shiidi maayo tiimkan baa walaalaa insha Allah qabyaaladu sawayna ka baabi doonta maanta oo taariikhdu tahay 5 bisha 12 2020 wasaaradda waxbarashadu waxay daah furaysaa barnaamijka isku duubnida bulshada isku duubnida ama xoojinta isku duubnida bulshada oo aynu ku xoojinayno ciyaaraha sida aynu ognahay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyaradu waxay soo ay abaabushay maamulaysaa ciyaaro ciyaari gobolada oo si qurux badan oo aada u cilmiyaysan oo nadiifa u socda loo soo abaabulay laakiin waxaan doonaynaa in aanu mid taa ka duwan oo muddo nagu jirtay aanu samayno ah in 12 ciyaartooy oo ka kala socdo 12 iskuul oo Hargeysa ku yaala Hargeysa aanu ku tijaabinaa marka dambe gobolada loo gudbinaya koox laga dhigo oo ay ku ciyaaraan magac shirkadeed
أما مجع واحد كم بدأ وسارد واحد برشدة أما مجع وسارد كله وشددنا واحد يمك واحد بطي حافظ ولبا لنعي ميجا حافظ تاسي ومجالد كحجي بيكسر الدجين هذا هو مجالك استعب تورا كستا ترى ترى دنا عاصي هرمي قدي يو ترى ده سكول بالك سمعني يا شام عدا لك سمعني يا دكان بالك سمعني يا وما بو بحر أمريكا قف كاسي ونعيد كلا ده حكلو هذونا دنيا راني سقونين أي هذا يو ووين هذي أو بربوعان ده يشكر كلا لقي بوحي أي هذا ده وحده يلا نيا مركا مركا لا يري وين وحده صو ده يشوف ومركا لوين هذونا لا وده يلا مركا واحد الدنيا هنا يسبرشدو يسده حاجة شو مركا كدبنا مركا هرجيسا أي كسر بحر طبق حوض oo koox waliba ay 12 iskuul oo kala jaada ka socoto ee ay tartamaan waxa meesha ka baxaya tii ay marka koox laga badiyo in loo arkayo in reer laga badiyay aan ama haday koox guuleysato loo arkayo in cid guuleysatay laakiin 12 arday oo midba xaafad ka yimi midba iskuul ka yimi dabadeed way isdhex galayaan marka kadib magaalo kasta ama gobol kasta inta sa laga sameeyo hadana كو هذانا اللي يصير حق اليوم كوه دي كسب بحدي أوضل يتي كسب بحدي سول يت يسرار يسلل سلا سكره كوه دي كسب بحدي هذانا هو حلي يصير حق اليوم كوه بيت طبعا عيارتي أو كوه بيت طبعا قبل كاس عضا أما كوه بيت طبعا دقمو أيه ترى كوه لقى دقة يا ما يعكلك عياري مركا واحد سب بحدي سا إن كوه إنه أي كل سنادان ت kala caada oo gobolka kale kurud ka yimi iskuulo kale duwan ka yimi ee aray koox waliba noqon de 12 ay koox ay toqof oo ilmaadeero isku xaafad ka yimaanay noqonine in uu golwalaha in magaran sa baki uu ciyaar jiray iyo number 7 ka uu ciyaar jiray gabiilay iyo number 8 ka ood weyn uu ciyaaraya iyo number 10 ka balugubadla ama salaaxra uu ciyaaraya iyo number 9 ka sheekhu ciyaaraya number 3 ga u ciyaaraya ceer gaabo ama badan ay isku koox noqdaan magaca waxaan u bixinaynaa ciyaaraha isku duubnida iyo isdhexgalka bulshada waxaanaynu ku tijaabinaynaa Hargeysa oo 22 ka dugsi sare gaar iyo guudba ee magaalada Hargeysa ku yaala wixii waarinimada halka ka qaadanayno baynu ku tijaabinaynaa marka gobolada kale